halka aad inaga daawanaysaan waa saxaafi filim su-aal aaba idiin soo gudbisa dhacdooyinka kuwa ugu xiisaha badan leh oo aynu ku qaadaa dhigno aktarada filimada ka sameeya dalkaasi indiya ee shirkadda bollywoodka ka howlgala. Daawadeel barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa shilaaga caanka ah ee salma khan. Salma khan ayaa filimkiisa taagar zandegehe intii uusan sii dayn ka hor waxa uu sii daayay filimkiisa toblight. Haddaba filimka toblight waxaa director ka ahaa kabiir khan. Filimkaasi toblight salma khan waxa uu filayay kharasha ku baxay in uu noqon doono filim blockbuster, ha yeeshee filimkaasi marka laga sii daayay gudaha dalka indiya waxa uu noqday filim sidii aan la filayay, aanan keenin amaba mid u dhow xitaa aanan soo gaarin. Haddaba mustawaha filimka toblight ayaa waxaa lagu qiyaasay inuu ka falobgaroobay shilaaga caanka ah ee salma khan, waxaana kadib uu sii dhammaystiray filimkiisii u socday ee taagar zandegehe. Filimkaasi oo ay la daadinaysay katrina kaif, haatana tiyaatarada dalka indiya qaybo ka mid a ilaa haatan laga sii daawado, waxaana filimkaasi lagu tilmaamay inuu noqday filim super hida. Waxa uu salma khan cara weyn u qaaday kabiir khan oo ah directorkii sameeyey filimka toblight. Cadaawadda ka dhex abuurantay toblight directorkii sameeyey ee kabiir khan iyo salma khan waxaa lagu tilmaamay inay gaartay heerka ugu sarreysay. Waxa uu salma khan ku tilmaamay inuu yahay kabiir khan director xaasid ah, kuna talagalay in filimkiisa toblight uu dhulka la jaro. Haddaba director ma jiraa filimkii isaga uu gacantiisa ku sameeyey, ku talagal, u follow garayn kara, amaba filimkaasi ka dhigi kara filim dunida aanan ka gadmin. Salma khan waxa uu aaminsanaa sanadihii ugu dambeeyeba in filimadiisa ay ahaayeen filimo soo xareeya kharashaad aad u badan, mana jirin filim khasaare geystay marka laga reebo filimka toblight. Nijabka uu ka qaaday toblight salma khan xitaa taleefanka ma qabto carada isaga iyo kabiir khan dhex martay, waxaana suurtagala in kabiir khan iyo salma khan cadaawadda ka dhex abuurantay ay cirka isku shareerto, maadaama salma khan hadalla kulkulul uu kula hadlay director kan filim sameeya ay aadkiisu ugu dhowaayeen waa kabiir khaane. Salma khan ma jecla in eedeymaha markii filimka la sameeyo kadib la sii daayo oo ay dadka daawadaan in eeda directorka dusha laga saaro. Wuxuu jecel yahay hadday cidi eeda qaadanayso in uu isaga qaato, balse qaabo badan oo filimka ka mid a markii dib loo daawaday waxaa eedaas yeeshay kabiir khaan iyo isku dubaridkii iyo qaabkii u habeeyey filimkii toblight ee ka filo garoobay shilaaga. Haddaba salma khan ayaa haatan waxa uu ku jiraa waayihiisii wanaagsanaa, maadaama filimkiisa taagar zandegehe uu ku raaxaysanayo dakhli badanna uu ka soo xarooday, waana filimka niyadda u dhisay salma khan. Haddii filimka taagar zandegehe ay ugu darsami lahayd in uu ka falowgaroobo shilaagan, waxaa suurtagal ahaan lahayd inuu suuqa ka baxo shilaaga salma khan. Daawadayaal barnaamijka, aynu kaga hadlaynay cadaawadda cusub ee kabiir khan iyo salma khan dhex maraysay kadib markii filimka toblight uu ka falowgaroobay. intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka, waxaa idiin daadihinayaa anigoo caaqib cabdi faarax. Halkaad ka daawanaysaan waa saxaafi filimis. Waxay diyaar idinla tahay mar kasta inay idinla wadaagto dhacdooyinka kuwa ugu xiisaha badan leh iyo sheekooyinka qisada xambaarsan ee saameynta kule dunida kana dhaca dalka indiya iyo aktarada filimada ka sameeya shirkadda bollywoodka iyo dhammaanba shirkadaha dalkaasi ka jira. Daawadayaal, ha moogaanina inaad subscribe tiraahdaan. Markaad subscribe tiraadeed, kadibna waxaad sii taabanaysaa barta gambaleelkaasi uu warka saxaafi filimis ka baxa isla markaasba kuu soo gaaro. Fikirkaagana waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiska ee isla saxaafi filimis. Inagoo isku duubano abaada saxaafina, waxaynu idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan la mid ku kulmayno. Sidaa iyo nabadgelyo.